sibadan sida heerka sare loo soo qaban qaabiyay isla markaana loogu dabaaldegayay 12 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska kooxda tawxiid oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn gobolka Togdheer. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee gobolka Togdheer, iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreynta waxaa munaasabadaasi halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda tawxiid oo ka warbixiyay marxalihii kala duwanaa ay soo martay kooxdu. Kooxda tawxiid waxay soo jirtay muddo fara badan oo 12 sano ah. 12 sano ay soo jirtay, waxay kooxdu soo heshay guulo fara badan, waxaana u qabsoomay guulo aad iyo aad wax ku ool ah. Gobolkana waxay kaga jirtaa boos muhiima. Kooxda tawxiid waa koox xamigeedu aad iyo aad u sarreeyo, guulo badanna u soo heshay magaca gobolkan Togdheer. Kooxda tawxiid intii ay soo jirtay 12 sano waxay soo heshay 8 koob. Waxaa iyaguna halkaasi hadal la dhiirin gelinayaa ka soo jeediyey iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Xasan British, gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan, Axmed Haykal, iyo xubno kale waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Haddii gobolka Togdheer nahay, waxaan u baahanahay daryeelka gobolka Togdheer, kooxaha gobolka Togdheer oo dhan ba inay mid wada noqdaan, inay magac iyo maamuus wada noqdaan, inay garba haystaan. Haddaan garba haysan oo qofka xun ee kooxaha ku jira aanay iska qaban, waxaa la leeyahay wuxuu hagaagaya ma jirto. Waxaan leeyahay war gobolkeenii Togdheer waxyaalo badan baa lagu xaman jiray. Maanta magac baynu leenahay, waan isku duubanahay, madax iyaga jawaabaynu leenahay. Waxaan leeyahay maanta gobolkii Togdheer si aynu soo celin lahayn magac iyo sumcadii ay ku lahaa gobolku, waa la idinka baahan yahay, waa la idinka fadhiyaa. Runtii waxaa tusaale cad inoogu filan runtii siday markay soo galayaan goobta iyo siday u fadhiyaan beenayiin dad isku xidhan oo iskaashanaya. Runtii maanta gobolka Togdheer hadday heli lahaayeen ciyaartoy sidaa isugu xidhan, runtii waxaa soo noqon lahaa milgihii iyo sharafta ee ciyaartoyga gobolka Togdheer ay ku lahaayeen guud ahaanba madaqadan Soomaaliland. Aad iyo aad baan u dhiirri gelinaynaa ciyaaraha iyo sportiska, maadaama ay ciyaaruhu lafdhabar u yihiin dhallinyarada. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo runtii intuu joogay gobolka Togdheer wax weyn ka qabtay dhanka sportsiga. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa isuduwaha howlaha ciyaaraha ee uu maalmihii u dambeeyey gobolka Togdheer uu soo nooleeyey. Markaan hadaldaa idhaahdo xun baa ii hadaaqa, dhalin baan arkayaa hallowsan, hir habeenuun ku yaacay badaha hilibkoodu yaallo, haadu saxaraha ku laysay cilay ku hungoobayaane, maxaa hoygaad lahayd iyo dhaama hooyada tafteeda. Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwanaa madaxda kooxdu siiyeen ciyaartoydii kala duwaneed ee ugu wanaagsanaa kooxda tawxiid. Sidoo kalena waxay kooxdu shaala sharafiya ku maamustay iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee gobolka Togdheer, iyo gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan, iyo xubno kale. Waa Cabdirasool Koronto, shabakadda wararka Dhawraaq News, magaalada Burco.